بسم الله الرحمن الرحيم anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo dhammaan shaqaale weynaha dawladda hoose Hargeysa waxaa noo sharafa inaanu ku dhawaaqno in maalinta Khamiista oo ku beegan 29 bisha July inay tahay maalinta loo asteeyay maalinta ay dhacayso ololaha 8 degmo ee lagu nadiifinayo caasimadda Hargeysa sidoo kale waxaanu halkan ka cilaaminaynaa in khamiis kasta oo bil u dambaysa ay tahay maalinta nadaafadda caasimadda waa maalin olole oo dhammaan degmooyinka Hargeysa laga sameyn doono ololayaal nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda sida laajligeed waxaanu u baaqaynaa dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa oo ay ku jiraan ururada bulshada sidoo kale dhammaan laamaha dawladda ganacsatada shirkadaha iskuulada iyo warshadaha soo saara biyaha dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay si dhammaystiran uga qayb qaataan ololaha weyn Ilaahay baa weyne ee ka dhacaya caasimadda Hargeysa Hargeysa waa caasimadda dalka waxa ay markaasi aynu doonaynaa inay noqoto caasimad nadiif ah si taa loo suuro geliyana waxay u baahan tahay in gamcaha la isu qabsado sidii magaaladan looga dhigi lahaa magaalo nadiif ah oo markaasi aynu ugu faano adduunka 8 degmo ee caasimadda Hargeysa oo lahani ka dhacayo degmo waliba waxay isu abaabulaysaa si madax bannaan waxay kaashanaysaa dadweynaha degmada ku nool waana tartan dhexmari doona oo degmooyinku ay ku tartamayaan in ay sidii ay ololaha uga qayb qaateen gobolku markuu maalinta dhacana waxaynu eegi doonaa oo qiimeyn doonaa degmo waliba sidii ololaha ay uga qayb qaadatay iyo sidii degmadeeda ay uga dhigtay degmo nadiif ah qof walba oo muwaadin oo Hargeysa ku nool waxaan ugu baaqaynaa in uu ka qayb qaato ololaha ka dhacaya degmadiisa qofka ugu yar ee gacan geysan kara wuxuu ku qaybi karaa gurigiisa hortiisa waxaanu ka dhigi karaa gurigiisa hortiisa meel nadiif ah oo aanu qashin oolin qof kasta oo go'aansada inuu ololahan ka qayb qaato waxaanu ka codsanaynaa inuu soo qaato wax allayaalo wixii agab uu heli karayo haday tahay afsaab ama gamca xidhasho haday tahay faraley haday tahay majarafad iyo wax allayaalo wixii la halmaala ee isleeyahay